بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أنا وكافي أونلاين سنتيفيك سبجكتس كافي أونلاين سنتيفيك سبجكتس ومعد وتاغن إنه أشقي قاب أونلاين ونعاوية وحنا أباركرو ضدك كفو حرمها كابو وليها نسو حاضر كرين سي أونلاين إنه وحق لغبر كاب أونلاين و برامج أونلاين يلاين كوبها نحن وترجعنا إن أرديدا يو دتك أباهن مدين كان سنتيفيكا إن حقها وحل لغوتره إن وحل لغوتره كاب أونلاين سنتيفيك سبجكتس وحا عشرة ديسا إن أونلاين كان وحواي عشرة قف كل لوس ودراء إن سو قليلين يوتيوب marka kaab online certificate subjects ko kale waxa iska le ustaad kimiko general general kan ayaa uu xir wadaag leeyeen kaabaha marka waxa waaye ardayga ama qofka online ka lagu barayo casharada inuu helo daily si maalinle inuu soo gaaro laakiin ustaad kimiko cashar si gaar ah isaga soo dhigay si toos ah oo si goos goos ah sorry laakiin kaabuhu online ku xuquuqan yahay oo kaga duwan yahay ustaad kimiko general in ardayga ama qofka online wax lagu baray in si toos ah cashar loogu sidiyo maanta xisadu waa physics fasalka waa form 4 class form 4 soo jiriihu marka waa anigu ah ustaad kimiko maal cali abubakar ahmed waxaad igala soo xiriiri kartaa macluumaadka online-ka ku saabsan iyo maadooyinka certificate-ga lambarkan 4244-6 xarunteena muqdisho lesonki kuwaad ayaan bilaabaynaa wasaabi ima nagala soo xiriiri kartaa maadada physicska jabt fasalka form 4-ka waxaan qaadanaynaa jabtar contentska maanta contentska waxyaabaha aan qaadan doono ayaan halkan ku cadaynaynaa jabtar kuwaad waxaan ku qaadan doonaa oscillatory motion wuxuu ka hadlayaa waxa la yiraahdo socodyada la yiraahdo motioniska marka laga hadlayo marka foomo kale joogo motioniska waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood waxa la yiraahdo motioniska marka laga hadlayo waxaa u qaybinayna foomoka marka joogo saddex qaybood midna wuxuu ahaa rectilinear motion midna wuxuu ahaa curvilinear motion midna wuxuu ahaa oscillatory motion marka maanta ciwaankan wuxuu noqon doonaa oscillatory motion chapter kuwaad ama socodka liraado socod wifuugay waxyaabaha inaan ka hadalno waxa arki doonaa marka chapterka bilaabanayo toos u gali doonaa chapterka labaad waxa noqon doonaa wave motion socodka hirarka chapterka saddexaad waxa sound wave cod jabaqeedku chapterka afraad waxa noqon doonaa lightku wuxuu yahay sifaadkiisa waxyaabahaas aanu ka hadlo interaction to light noqon doonaa marka waxaan ku socon waa manhaj form 4-ga chapterka afraad shanaad waxa noqon doonaa reflection of light noqodka ilayska chapterka lixaad wuxuu noqon doonaa refraction of light qalocsanka ilayska chapterka toddobaad wuxuu noqon doonaa dispersion of light wax la yidhaahdo calfirdiska ku dhaca ilayska chapterka sideedaad wuxuu noqonayaa modern physics ilan physicska waxaa loo qeybaa laba qaybood classical physics iyo modern physics modern physics marka waa jabtar ama maado aada u baaxad weyn laakiin a jabtar ay nagu jirtaa waxaan ka hadli doonaa electromagnetic spectrumka waxyaabaas ka hadli doonaa nuclear physics bu-eedka chapter ugu dambeeya basic electronics tobankaas jabtarood ayaan qaadan doonaa insha allahu tacaala physicska form 4-ka intaasaan ku baranaynaa chapter 1 oscillatory motion chapter main topics waxaan ka hadli doonaa at the end dhammaadka of this chapter chapterkan the student ardaygu should be able waa inuu awooda oscillatory motion hadii si kale loo dhigo waxaa la yiraahdaa periodic motion ayaa weyn oo oscillatory waa sab farac periodic motion qofku waa inuu qeexi karo explain waa inuu sharxi karo periodic motion socod kaleed describe waa inuu caddayn karo simple harmonic motion socodka fudud ee isku dibad dhac fudud ee loo soo gaabiyo SHM simple harmonic motion describe waa inuu qeexi karo caddayn karo simple harmonic motion formulate waa inuu xeer garayn karo qaacidayn karo simple harmonic motion equations isla-egyada define waa inuu qeexi karo simple pendulum walhada fudud simple pendulum interactionka qaadanaynaa
this chapter chapter can describes wuxuu qeexayaa the periodic motion socod kaleedka simple harmonic motion socodka fudud isku daba dhiraacan isku socodka fudud is period aminta and frequency iyo rakaadka potential and kinetic energy potential energy tamar kaydka and kinetic energy tamar dhaqaaqa of simple harmonic motion socodka fudud isku daba dhiraacan simple pendulum walhada fudud and solving in la xaliyo related problems masaa'isha la xiriirta simple harmonic motion this chapter chapter can describes wuxuu qeexayaa oo cadeynaya the periodic motion socod kaleedka simple harmonic motion socodka fudud isku daba socodka fudud period and frequency period aminta and frequency irakaadka potential and kinetic energy tamar dhaqdhaqaaqa iyo tamar kaydka energy-ga marka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood kinetic energy iyo potential energy potential energy oo loo soo gaabiyo potential energy oo loo soo gaabiyo B.E potential energy tamar kaydka kinetic energy tamar dhaqaaqa and simple harmonic motion simple pendulum wala hadaf fudud and solving in aan xalino related problems masaa'isha la xiriirta chapter-kan ama simple harmonic motions periodic motion socod kaleedka periodic motion socod kaleedka is the motion wa socod of an object shay uu soconayo that kaaso regular si joogta repeats ugu soo laabto to a given position bar xadidan after kadib a fixed time interval waqti go'an periodic motion socod kaleedka is a motion wa socod of an object shay that kaaso regular si joogta repeats ku soo laabta to a given position bar xadidan after a fixed in time interval waqti go'an periodic waxa la yiraahdaa periodic motion waxa lagu magacaabaa shayga socod kaleedka waxa la yiraahdaa shayga soo laabta waqti go'anna soo laabta salaahan kale hadaan periodic motion wax ka bixino example iskiisa waxaa kamid ah waxa la yiraahdaa waxa maqleysa waa kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka shayga marka soo laabanayo waqtiguna uu go'an yahay inuu dhaca la rabo ayaa waxa loo yaqaanaa periodic motion with a little through in yar kadib we can identify waxaan cadeyn karnaa several types qaybaha kala several types dhowr qaybood of periodic motion ee socod kaleedka in everyday life inaan ku dabaqno nolosha maalinlaha ah with a little through in yar kadib we can identify waxaan cadeyn karnaa several types qaybaha kala duwan of periodic motion socod kaleedka in everyday life nolosha maalinlaha ah the earth dhulka returns wuxuu ku soo laabanayaa to the same position is liberty in its orbit wareega around the sun qoraxa iyo jaa sanad walba resultan waxayna ka dhalanaysaa in the variation kala duwanaanshaha among u dhexeeya the four seasons afarta xilli waxa waay gu xagaa deer jilaal afarta xilli gu xagaa deer jilaal the earth dhulka returns wuxuu ku soo laabanayaa to the same position in its orbit wareegiisa around the sun qoraxa iyo jaa sanad walba resultan tan waxa keenaysa ee ka imaanaysa in the variation kala duwanaanshaha among u dhexeeya kala duwanaanshaha the four seasons afarta xilli the moon day xaritaan wuxuu ku soo laabanayaa to the same relationship xidig wadaagga kala dhexeeyo with the earth dhulka and the sun iyo qoraxa resultan waxayna keenaysa in a full moon dayaxa oo dhammaystirma abrukumusaitali qiyaas ahaan when is a month bishiiba mar the earth dhulka returns wuxuu ku soo laabanayaa to the same relationship xiriir wadaagga ka dhexeeya with the earth dhulka and the sun qoraxa resultan kale wuxuu keenayaa in a full moon dayaxa oo dhammaystirma abrukumusaitali qiyaas ahaan when is a month bishiiba mar periodic motion maxaa lagu qeexaa is a motion waa socod of an object shay that regularly kaasoo si joogta returns ku soo laabanayo to a given position bar xadidan after a fixed time interval waqti go'an periodic motion socod kaleedka is a motion waa socod of an object shay that shaygaaso regularly si joogta returns ku soo laabanayo to a given position bar xadidan after a fixed time interval waqti go'an kadib marka example iskiisa arki doonaa insha Allah ta'ala example is tusaalooyinka of periodic motion ee loo soo qaato socod kaleedka example-ka waxaa ka mid ah wax la yiraahdo saacadda mishaadida ku xiran ama saacadda caadiga baashan bigbigleyda ee minute ka sheegta second ka sheegta waxay u sameeyaan rotation wareega markii waxay ka dib waqti kadib
after a time interval waxay ku soo laabanaysaa barteedii. Qoraxan waa sidaas camal sidaan u wareegan dhulkii iyo dayaxii iyo eedsa u jeedka isku soo dhexgalayaan. Marwaxadoo kale haddii la shido way wareeganaysaa, wareeggan asina waxaa keenayo waa periodic motion examples-kiisa. Saacaddan oo wayaashan isticmaal jirka maleyka asina wuxuu sameynayaa in uu dhaqdhaqaaqa uu sameeyo. Like, share, subscribe kumarka channelka. Period aminta and frequency rikaadka of periodic motion socod kaleedka. Period aminta and frequency rikaadka of periodic motion ee socod kaleedka. Period oo loo soo gaabiyo t is the time, waa waqtiga, is the time taken, waa waqtiga ku qaadato to make, in la sameeyo one complete cycle, hal wareeg oo dhamaystiran. Period is the time taken, waa waqtiga ku qaadanayso to make, in la sameeyo one complete cycle, hal wareeg oo dhamaystiran, ee waxaa loo yaqaanaa period. The SI unit halbeega of period is second, wuxuu noqonayaa second. Period is the time taken, waa waqtiga ku qaato to make, in la sameeyo one complete cycle, hal wareeg oo dhamaystiran, ee waxaa loo yaqaanaa period. SI unitka halbeega SI waxaa lagu soo gaabiyaa international system unit. Periodka waxaa lagu cabiraa second. Periodka ama waxaa lagu helaa time taking, sheyga waqtiga ugu qaatay loo qeybiyay number of oscillation, tirada wareega la sameeyey. Periodka waxaa lagu helaa time taking over time takingka oo loo qeybiyay number of oscillation, tirada wareega la sameeyey. Frequency rikaad oo loo soo gaabiyay F is the number of cycle, waa tirada wareega made in one second, ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. Is the number of cycle, waa tirada wareega made, taa oo la sameeyey in one second, hal second, ayaa waxaa loo yaqaanaa period, frequency, afwan frequency. Frequency is the number, waa tirada, is the number of cycle, waa tirada wareega made la sameeyey in one second, ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. SI unit halbeega frequency lagu cabiro wuxuu noqonayaa hertz. Frequency waxaa lagu cabiraa hertz oo loo soo gaabiyo hz. Frequency waxaa lagu helaa number of oscillation, tirada wareega loo qeybiyey time taken, waqti ugu qaatay. Number of oscillation waxaa soo gaabinaysaa marka n, kan waxaa soo gaabinaysaa marka t, kan time taken wuxuu noqonayaa t timeka over n. Period is the time taken, oo waqti ku qaatay to make, in la sameeyo one complete cycle, ayaa waxaa loo yaqaanaa period. Harbeega period lagu cabiro hadii lagu weydiiyo waxa noqonayaa second. Periodka waxaa lagu helaa time taken over number of oscillation t over n, timeka loo qeybiyey numbers of oscillation ka dhacay, tirada wareega la sameeyey. Frequency is the number, waa tirada of cycle ee wareega made in one second, ayaa waxaa loo yaqaanaa frequency. SI unit halbeega frequency lagu cabiro hertz oo loo soo gaabiyo hz. Frequency waxaa lagu helaa n over t, number of oscillation loo qeybiyey time taken. Example waxaa dhaha marka the suspended mass, culays la soo laadlaadsay ayaa markiis waxa uu sameeyey 30 complete cycle oscillation, soddon wareeg oo dhamaystiran in 15 second, muddo 15 second. What's the period, waa maxay aminta and frequency ee rikaadka of the motion ee socodka. The suspended mass, culays la soo laadlaadsay markiis ayaa wuxuu sameeyey 30 complete oscillation, soddon wareeg oo dhamaystiran in 15 second, muddo 15 second. What's the period, waa maxay periodka aminta and frequency rikaadka ugu qaadatay of the motion socodka. Means culays ayaan ku xirnay moolo, for example culayskaas marka moolada lagu xiray, culayska marka salaano kale moolo hadaan weight culays aan ku xiro, waxaa dhacay marka baasha inay sameyso oscillation, macnaha inay oo grid sameyso up and down socoto. Up and down-geedu wuxuu noqday marka inuu sameeyey soddon wareeg, ama enteeda ay noqotay number of oscillation ku waxaa dhacay soddon, waxayna ku qaadatay 15 second. Marka waxaa la weydiiyey timeka, periodka iyo frequency-ga. Haddana marka solution given-ka hadaan fiirino, waxaan haysanaa enta, waxaan haysanaa soddon, timeka waxaan haysanaa 15. Marka waxaa la marka number A waxaana la weydiiyey period oo tiga period waxaa lagu heli jiray, what's period waxaa lagu heli jiray, hadaan ku laabano dib saan ku xasuusiyo, period waxaa lagu heli jiray time taken over number of oscillation t over n, frequency waxaa lagu heli jiray n over t, saa ula soco. Marka period waxaa lagu heli jiray time loo qeybiyey n, waxay la mid tahay timeka meeqa haysanaa 15 second loo qeybiyey number of oscillation, waxaa haysanaa soddon. Markaa sameyno marka inta 15 uu qeybi
1 over inta 15 qaybi waa 2 marka waxa ogna marka 1 over 2 inay la mid tahay 0 waxa la yiraahdo inay la mid tahay 0.5 second hadan jawaab sax marka hadana marka period ama time ka waxa lagu helaa period ku waxa lagu helaa t over n time ku haysana 15 second number of squares ku haysana 30 markaas la bixino 0.5 second automatically sindifka da soo qaadato hadii la hadhaada simple fraction ka samee oo fuudayo simplify fraction istimaana inta 15 uu qayb waa 1 30 ka 15 uu qayb waa 2 1 over 2 waxa aan qaan inay tahay 0.5 marka waxa leedahay period ku waxa lagu cabir jiray second second ka saaku raaci number b marka waxa la weydiyay frequency halana frequency waxa lagu jiray n over t waa aksigeeda macna nta marka waxa haysana 30 over t dhan haysana 15 marka asu qayb waxa soo baxayo 2 frequency waxa lagu cabir jiray hertz ma hertz waxa dadaba frequency waxa lagu cabir jiray hertz ala marka frequency waxa lagu helaa n over t nta haysana 30 t dhan haysana 15 marka 30 waxa u qaybsaa 15 waxa soo baxay marka 2 frequency waxa lagu cabiraa hertz waxa kale kara marka in formula kala jiro oo asna frequency waxa u dhaa marka time ku waxa lagu helaa 1 over t comma 1 over f aan dhahno f tan waxa lagu helaa 1 over t oo ah marka waa time ka waa frequency 1 over frequency 1 over time qaabkaas marka ugu weyn oo qoraa maleena qaybtan waa formula la isticmaalo formula goorma la isticmaalaa time ka frequency aan haysana time aan la weydiiyo wana waxa qaybinaa frequency aan haysana time aan la weydiiyo waxana frequency aan la weydii time haysana 1 over time laakiin hadda isno number of oscillation iyo time aan haysana formula haysan isticmaalina oo hadaan isticmaalay ee ah t over n iyo n over t laakiin hadii f bisna la siiyo frequency la siiyo time la weydiyo 1 over frequency time hadda haysano oo frequency la weydiyo 1 over time formula ina xasuusano muhiim waa simple harmonic motion marka socodka fudud ee isku dabar dhaca fudud you are familiar with waxaad aad ku taqaanaa oo taqaanaa with many examples tusaalooyin badan of repeated motion socodka soo laabtay in your daily life nolosha maalinlahaaga ah if an object had this returns uu kusoo laabto if an object had this returns uu soo laabto if an object had this returns you are familiar with waxa aan ku tahay with many examples tusaalooyin badan of repeated motion socodka soo laabta in your daily life nolosha maalinlahaaga ah if an object had this returns uu soo laabto to its original position bartiisii hore a number of times dhowr jeer we call waxaan ku magacaabi karnaa its motion socodkiisa motion waxaan ku magacaabi karnaa repetitive mid soo laabta you are familiar with waxaad aan ku tahay garanaysaa many examples tusaalooyin badan of repeated motion socod soo laabta in your daily life noloshaada maalinlaha waxa noloshaada la xiriira oo maalin kasta adiga uu soo laabanayo if an object marka hadii shayga returns uu soo laabto to its original position bartiisii hore a number of times dhowr jeer hadii kusoo laabto we call waxaan ku magacaabaynaa its motion socodkiisa repetitive mid soo laabta typical examples tusaalooyinka loo soo qaadan karo of repetitive motion socodka soo laabta of a human body jirka bini'aadamka waxaa ka mid ah heart beat garaac wadnaha and breathing in neefsashada waxaa ognahay marka garaaca maanta wadnaha inuu soconayo oo maanta dikaamayo kaas marka wuxuu noqonayaa waa simple harmonic motion breathing neefsashada waa la mid waxaa waa iyadana waxaa waa waa qayb ka mid ah examples loo soo qaato simple harmonic motion many object shayaal badan muufax u dhaqaaqaan in a repetitive wave qaab macnaha oo soo laabda swingigo kale rogin chair kuraasta wareegata and a clock pendulum saacadda walhadaha ah many object shayaal badan muufax u dhaqaaqaan in repetitive wave qaab soo laabasha swingigo waxaana xaliraado xariga moolada ama dabaasha liraado rocking chair kursiga wareegaya ama kursiga dacsiga liraado kursiga dacsiga waxaa laga wadaa waa kuraas saddex xafiisada taala iyo ama kuwa oo balmeeriga yaalo camal aan a clock pendulum iyo saacadda walhadaha ah special kind nooca gaar of periodic motion ee socodkaleedka akra waxa u dhaca in mechanical system muuqda when marka the force xoog acting on a la geliyo on a object shay is proportional wuxuu saamigal ku yahay to the position barta of the object ee shayga relative kaasoo marka xiriir la lahaan kara to the some equilibrium position
barta dheelitirnaanta qaar ka mid a special kind nooca gaara of periodic motion ee socodkaleedka wuxuu dhacaa in mechanical system muuqda when the force marka xooga la geliyo shay kaasoo saamigal ku noqon kara positionka shayga uu yaallo kaasoo xiriir la lahaan kara marka relative to some equilibrium position barta dheelitirnaanta if this force haddii xooggan is always directed haddii had ijeer la aadiyo toward the equilibrium position barta dheelitirnaanka the motion is called socodkan waxaa lagu magacaabaa simple harmonic motion SHM lanahay if this force haddii xooggan is always had ijeer directed la aadiyo toward danka the equilibrium position the motion socodka iskorod waxaa lagu magacaabaa simple harmonic motion socod fudud isku dab socod fudud simple harmonic motion is a motion waa socod definitionka marka ugu fudud labadaan la isticmaalaa this is marka lamarka ugu hooseeya ayaa muhiim ah is a motion waa socod under the influence kaasuu saameyn ku lahaan karo a type nooca force xoog describen waxaana sidaa qeexay hookis law xeerkii hookis describe sidaan waxaa qeexay oo lagu qeexay hookis law xeerkii hoog hook muxuu ahaa marka waa ninka ka hadla ee microscopeka soo saaray ee father of cytologyga ee biology ka hadla isaga marka hookis lawga insha allahu tacaala waan sameynayna insha allah waan soo duubaynaa simple harmonic motion is a motion waa socod in which kaasoo a body shay movies uu ku dhaqaaqay back and forth horey gadaal over a fixed path wadda xadidan returning kaasoo kusoo lalaabanayo to each position bar xadidan each position bar kasta an velocity kaynaan after a definite time interval waqti go-an simple harmonic motion is a motion waa socodka in which kaasoo a body shay movies uu ku dhaqaaqayo back and forth horey gadaal over a fixed path wadda go-an returning kaasoo kusoo lalaabanayo to each position bar xadidan bar kasta an velocity kaynaan after a definite time interval waqti go-an kadib mass culays attached culayskaasoo lagu dhejiyey to spring molo as a model sida caaliga ah of simple harmonic motion socodka fudud ee isku daba dhiraac ah consider firi block xermo of mass culays m attached hadii lagu dhejiyo at the end bardhamaadka of spring molo with le the block xermo vri taasoo si xura to move say u dhaqaajiso an horizontal surface ogada jiiftaxa ah marka xermada waxay sheegaysaa caadin waxaa arki kartaa haddii moolo culays lagu dhejiyo oo gadaal looga xiro waxa dhacaya diicsan moolada abadhaw inuu socod waxa laga hadlaa waa sida arkaynaa hookis law marka as a model of simple harmonic motion consider tixgeli oo arag a block xermo of mass m attached ceraas culayskaasoo lagu dhejiyey at the end to the end bardhamaadka of spring moolo with le block xermo free taasoo u dhaqaaqaysa horizontal surface hookis law wuxuu caddaynayaa that restoring force xooga la geliyey restoring force waxaa laha xooga dib u celinta applied taasoo loo isticmaalayo by spring moolada is proportional in saamigal ku tahay to the displacement barabax ku dhaca to the spring waxaa wala marka moolada haddii xoog la geliyo oo culays lagu xiro mooladii waxaa ku dhaca straight inay kala baxdo kala baxaas waxaa loo yaqaana displacement barabax an opposite in direction jihadun marka force waxay noqonaysaa keyga lagu dhuftay x macnaha jooga moolada lagu dhuftay displacementka dhaca ayaa xooga lagu helaa negativekana waxaa keenay directionka an object shayga movies wuxuu dhaqaaqayaa with similar harmonic motion whenever mar walbo its acceleration karaarkiisa is proportional uu saamigal ku yahay to its position barta an is opposite si cagsiya directed wuxuu u wajahayaa dhinaca to the displacement barabaxa fodom equilibrium dhinaca dheelitirka acceleration-ka marka similar harmonic motion waa zero at equilibrium position qaabkaasoo noqonaasa marka aragno maaska mooladan tusaale ahaan waa maaska culaysa lagu dhejiyey moolada marka haddii inta loo dhaqaa culayska inta loo dhaqaajiyo waxaa dhacay mooladii waxaa ku dhacay stretch way kala baxday mooladii haddii marka oo macnaha xooggan inta loo wadana moolada waxaa ku dhacday compressed way aruurtay macnaha ekskana waa zero ekisida waa zero marka qaybtan oo kale waxay noqonaysaa inaan sabuurad geyno oo groof dheeray galaysaa insha allahu tacaala laakiin hadda waxaa ugu muhiimsan mooladan waa neutral moolada waatana maasa lagu dhejiyey waa la diiday waxaa ku dhacay stretch way kala baxday marna waxaa ku dhacay compress way la cadaadsay acceleration marka waxaa lagu helaa minus k over m oo ku dhacsan x ama minus k times x divided by m saasna waa oran kartaa eeda waa acceleration mt waa mass x waa displacement kdna waa spring constant mudoorsamaha moolada example tuga example wanaan soo qaadan example tuga example tuga wuxuu leeyahay 4 kilogram mass culays 4 kilogram ayaa suspended waxaa laga soo lalaadsiyey from spring molo
بروديوس waxay soo saartay moolada displacement gaari 20 cm was spring constant jooga moolada soo saar xooga moolada soo saar 4 kg culays gaaray ayaa waxaa laga soo laalashay moolo waxay soo saartay barabax gaarayo 20 cm waa maxay spring constant kiga soo saar hadal markaa waxaan haysano given mass ku waxaan haysana 4 kg x ku haysana 20 cm oo la mid ah 0.2 m marka qaabkan wuxuu ku imaanaya waxa la yiraahdo physics kama kala joogo oo calculation kan iska centimeter ma aqbal balam aqbal marka centimeter kama si loo meter loogu bedelo waana qaana waxa loo qaybiyaa 100 marka 0.20 marka u qaybina 100 waxa soo baxay 0.2 100 kan wuxuu ka imaaday marka waa graafka da u laabato kale jaranjarada marka centimeter kama ku inta yahay iyo meter kan inta yahay waxa u dhaxeeyso laba god labada god 10 aan ku jirto 10 ku dhuf marka 100 ka meesha soo ka yimid marka 20 marka u qaybin marka xadanaay 0 0 dan iyo waxa la jareeyna 0 waxa soo aray 2 over 10 2 marka 10 u qaybin waa 0.2 meter waxa la la weydiiyay marka k k marka maxaa lagu helaa k waxa lagu helaa example ku xuhaa k waxa lagu helaa force ga loo qaybi x ilaa inay k intaan lagu helo maxaa u daliila waxaa marka force ga waxa lagu heli jiray force waxa lagu helaa dhaanay k times x marka waxa marka maanta ina soo saarna k k marka soo saarna waxa marka k ya dirsla waxa la marka x dhinac marka waxa u saarina marka x intan x u saar intan x u saar hada marka marka x kan iyo x kan is jaranayaan waxa saar k in lagu helo force over x k marka waxa la mid ta marka force loo qaybi x qaabkan oo keda ku timid laakiin asalku waxa xooga force waxa lagu heli jiray k times x k ya raba k soo saar marka dhinac x u saar x oo isla baxayn k oo waxa soo aray biyur force dhinaca x loo qaybin maadaama equation tahay si balance ah labada dhinac loo saaro force marka x u qaybino k marka waxa lagu helaa force over x marka meesha anaga maanta marka force ma isano force maadaama isano waxa u laabanayna force ga maxaa lagu heli jiray marka foomanka joogno force waxa dhiji jiray force waxa lagu helaa mass times acceleration today marka acceleration marka maadaama fiisiyada uu jiro mass times gravity ayaa leena marka aan fiirino marka k waxa lagu helaa force divided by x force maadaama aan isana force waa la tarjumay force waxa lagu helaa mass times gravitation waa taa ku cadeeyay divided by x force marka mass waa isana samaan mass waxaan isana 4 kg lagu dhuftay gravitation ka 9.8 laga raa meeshan gravitation ka waa constant ama 10 qaado ama 9.8 marka maadaama buug 9.8 qaati 9.8 ka qaadanay 10 ka tilaga gelay marka waa la buuxiyay 10 kaas oo ku imaad marka irka soo pointi inta number ka mara waa la wareejiya hal laga qaada waa lagu daraa tadii marka 9 hal lagu darmo waxa noqonaysa 10 kaas ku soo baxaa hada 9.8 ka ku shaqeynay marka marka 4 waxa ku fataa marka 9.8 waxa ku soo baxayso 32.2 39.2 waxa u qaybsan marka 0.2 marka waxa aan marka mitirkan iyo mitirkan isla baxay meesha waxa ku soo horay kilogram per second kilogram per second ka waxa u dhigmaa marka newton per meter marka 39.2 waxa u qaybinayna 0.2 waxa ku soo baxayso 192 newton per meter hadaan ku celino culays gaaray 4 kilogram ayaa laga soo laadiyay moolo waxaan soo saartay barabax gaaray 20 cm marka waxa la meeshaan mass iyo displacement displacement waxa uu soo sheegay waxaan qaadanayna marka x mass kan wax loo qaataa m k waxa lagu helaa marka k ma baheynaba k waxa lagu helaa marka waxa jirta aanay force waxa lagu heli jiray k oo ku dhacsan x marka k ya daran nacal ba x oo qaybi waa x marka x sidaas la saar k marka waxa lagu helaa force inta force yar samayn force of x force of x force ma hayno maanta mass ayaalo force waxa lagu helaa marka mass times gravitation mass times gravitation gravitation 9.8 uu noqdaa ama 10 maadaama marka kaarta qaado laakiin hadda dii 10 kala qaato 200 jawaab soo baxayso 9.8 waxa u qaadanaad waxa waa buuga muqarrarka waxa u qaatay 9.8 saas u qaadanay 9.8 marka 4 ku dhufano waa 39.2 0.2 u qaybi marka intaas u qaybin waxa ku saareyso 196 newton per meter homework gan soo fiiri waxa u dhahay force xoog ayaa may how is spinning mass 30 kilo ayaa la sameeyay centimeter spinning constant marka force gaaraya 30 newton force gaaraya 30 newton ayaa laga soo laadiyay moolo waxa soo saartay barabax gaaraya 10 cm waxa soo saarta spinning constant a force of 30 ayaa laga xoog gaaray 30 newton ayaa waxa laga soo laadiyay moolo waxaan soo saartay barbax gaaray 10 cm waxa soo saarta spring constant xooga moolada waa k soo saar
culays laga soo laalaaday ayaa wuxuu sameeyey 60 compressive oscillations 60 wareeg muddo 20 sekana periodka iyo waxa soo saartaa frequency-ga. Kana waa example labaad, kana example kuwaad adigu isticmaalaya iska soo shaqeey. Define period, saddexaad period qeex, hal beegisana sheeg. Frequency qeex, rakaad waxaas sheegtaa, hal beegisana sheeg. Cashirka kuwaad ee physics-ka form 4-ka halkaas ayaan ugu baxaynaa. Wixii comment-yaha soo celiya insha Allahu ta'ala. Wa maasantiin, wasalaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.